عادي إن لما أرجع حسابك كشري من هو تدين تكون قبطة ده كون فكر جست من هو تلو دولين يس وقوي كارمينس تي أرجع حسابك ده دين تكون قبطة نس إلهي وما دين فك عيا وغير كذا لوجه الريان وتشار كل واحد لا لو عشان سيد أهين لا نقضي لا سعر دل كين بدنا كونفور تي وقوينا إلهي رسول بوصل دل يجنا لو عشان إن هول كوين قبل كأودر كسر شيء ده وأنه معنى لا أو حاوشة غي إنه دعام ديال ويا سمع كان أي جبل كأز ما سيدونان قبل كاسي هذا بعد الكيسة وحكم إذا سيدا ثم مر خوري هذا ود سيستم قاري لورد شري سيستم هو قاتل فدراني سنة غير كستار عريض زير بعلى كتاكتي ما قعبو كل داي هل كاسوك أريميا وحيد دولة ده حكى قالنا داي سجا دون تعيدوا ما دم مرة سيدا نجنا حيستان inta waxa ino dheera Soomaaliya aadiin laba arkay xisba ka jiray midna waa taadiinta ku gubatay de konfu ka jirtay midna waa tii loo dowladaneysay wqooyi ka arimineysay tii arkay xisada ee diinta ku gubaneysay ilaahay uma deeli ku kiciyay oo reer hiilan ugu horeeyaan waa tashaarka la xidhila la waashay sida ay ahaayeen lala noqday laga saaray dadkii wadnaa konfur tii wqooyina ilaahay reer sool buu u soo diray iyagna la waashay فايدة هاد مركي اللي سوى شو بس أفكرت لقي سنتي لك اللي في يوبا هقولنا ما نقول اللي في يوبي وحبا وحبو أول ما هين وحي لفاق فاقو مركا وحان سليها هاي غير أوضل هرجع سد بوسو دولي ما يسو مرحا بينا عنو اسكو عرقت نقونو ونسكو تسالة نقونو ونسكو تسالة نقونو خوغاني مدن عنو يالنا مركا عنو كان معانا هاو حان أميسنا هاي يان لقي شيكين وحي خوري هي واحد ماسك الدين ولا أركينه فعل بين قوات شبع يا قال إن كلا دقو قل إذا حلقات دقو لنا من السنة مركز إيمان حبيت إنه هالملا ودعنا إن شاء الله إنت أنا هذا الكينا دقي السنة أي أصحاب تقار دسي إن دفوت لو شكيني إنه حيسقى كل عي وحكى فلوني إن إيو معنا حمر حلقة قصر مري ما ممكن هرجي سكت عليا مرير كرير أو تليا دني كستبا وحوق جستين علي علاب بلا قلين anigu yareer baan ugu bilaabeen balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiyo hal waji leh ayaa ii dana taasna awood ku leeyahay hadii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana arin iyo aduun oo ka qayb qaadanaya halganka awood state waxa weeyaan fanka ayaan ka qayb qaadanaya magac ayaan ka qayb qaadanaya maalka ayaan ka qayb qaadanaya qurigan qaadanaya waxa nagu waajiba waxaanu leenahay inay no samaysano waxay nagu waajibay inaan ka baxno tawaacan iyo waxaan halka ka dhacday oo halka ka dhacday wareenu ka tashano hada waxa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddii laga sheekeynay dad qaar waxay sheegayeen mashruucyadan istaba marnaayo war ku ila diniba loo ayaa loo diidina taxsi loo dhigo suuqada sool colaad kama taagneen kuntani labeen ka badan wax ku dhimatay ee raa awdala miyada aragtay wax taxsi soo qoraya miyada aragtay in odayo intuu kacayle warintaas aan naga maqan intaana waa la hayaaye ana halka gaadno tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday halkaas taagan tahay marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustaxani midow iska rogaan caradana ciidana calankeeda ka taagano waxaanu leenahay samaysano markaasaynu ilaahay umadiisa aanu dhex gali karnaa laakiinse inta tawaacan iyo kala qoqofkan iyo kala qaybintan ay jirto wax talaabo aynu qaadi karnay oo inoo hagaagi kartay ma jirto ay macnaheedu la bal halkan faraqayn kooban insha Allah ku sameyn doona ay saaxiibkay gooni oo inta badan aad ugu barateen inaan halkan aan ku falanqeyn aan ku faaqidno arrimaha siyaasadda gooni waa kaysay in macnaheedu la waa ninkaas ree oodal dhibaato badan maamulka soo gaarsiisay laftiisa isaga kaliyana ma hayo qof kasta oo ree boora ma dhibaato badan way soo gaadhay waa dadkii loo diiday xitaa dadkoodii SNMT ay hor u laysay inay xitaa u dhigtaan taxsi laga diiday la gumeeyo la dhibaateeyay hadda mataana waxa uu sheegay inay baraarugeen oo wax baray qabsan doonaan bidhaan uma aasan tahay hadda ninkan lagu magacaabay macnaheedu hadda wuxuu ku soo yahay dalka Mareykanka waa nin hadda wax faansan oo ma aha nin boobsiis wax sameynaya ma aha laakiin wuxuu go'aan ku gaaray in jabhad la sameeyo
loo midoobo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya oo maamul goboleed ee kala wax la qaybsado ee waxa kale oo hambalyeeyay RSC guusha ay ka gaareen ee xalla Soomaaliland marka waxa sheegay in laba argax iskari ee Soomaaliya ka jirtay midna waa SNM midna xeer waa nimankaas ee shabaabka koonfurta Soomaaliya ka jira sax ee shabaab dadkooda ilaahay u bixiyo ku kacay oo dhahay oo dadka Soomaaliya ku kacay ee nimankan waxa soo la reesoola ilaahay u soo kiciyo RSC ayaa ku kacay sax marka ee waxa ka dhiganta argax labaas argax waa fashilmaan oo leeyahay oo ummadda u soo jeesid marka anaga raayooda hadaan nahay waxaan ugu haboonow yari inaan midowno oo aan qaadano aan iska dhicino maamulkaasi ee rajimkaas Muuse Biixi oo gaamiyay ee fashilka iyo dhibaatooyinka la taagan oo xataa dadkii soo nooga dhintay aan u tabarucaad u sameeyay weyn oo wixii naga dhaacay xataa aan ka hadli weyn oo wixii naga haysta xataa aan ka hadli weyn oo anagu noola istaagay aan maraynaa yiri oo nala aamusiyay oo afkana la qabtay sax marka wuxuu sheegay in kan macna ila ahaan inuu diyaar u yahay in jabhad la aasaaso in dhaqaale lagu bixiyo in wax ala wixii karaankiisa uga geysto isla markaana qorga uu qaato taa marka waxa ka dhigan tahay in ay guul markaasi ay sameyn doonaan reer oodan ee hadalkiisu waxa kamid ah inuu yiri reer oodan oo qali ka dhiga qoriga qaata haa ma kulan tahay arinta inay sameyn karaan oo jeer jabhad isku dayeen hadana ma taray fashilanta waxa maqal jiray waagii waqtiga ay yareen ilaa hadda ee qoriga dhiga qalinka qaata maqal jiray hadda waxa maqalina qalinka dhiga qoriga qaata sax dadkani waa dad wax barasho oo isbedeshay haa sheekadu dabagal soo dadkan reer ooda la yiraahdo state ama samaroonka loo yaqaan waa dad wax barasho horta wax barashada iska wataan qofna ma dhimaan walaal dulmiyaan laakiin waxma dulmiyaan hadda marka dulmigii ka sar batay qol walba hadda waa aragtay inay maamul gooni sameysanayso oo horumar sameysanayso SSC dibkii ka soo martay sagaal bilood la qaxinayo dadkooda libaateenayo ugu dambeyn dad badan ka dhintay dhowr kun ka waxay looday hadana adkeysi iyo adeeg halkaas ku gaareen maamul sameysteen qolol markay xirabta inay maamul sameysato sidan macni laa u sheegay ee hoostagan dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana wixii dawladda kaga maqanayay uu si gooni waraadsan taas markay waxay ka dhigantaa federalism madanka modelku yahay inay muhiim tahay in federalism lagu dhaqmo qolol bar ee maamul sameysato taa marka ee nuxu dhahay ugu dambeyn in la sameeyo oo ku midowno oo wanaagsan tahay laakiin dadka gudaha joogo waa dad cabursan waa dad la dul fadhiyo waa dad culays la dul saaray waa dad muciiba Muuse Biixi iyo maamulka rajimkiisa ku dul degay ee si hadii loo fariin waa run labada argaxis oo sheegay ee waa run midna waa shabaab midna waa Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee labadooduna waa loog yahay in shabaabka koonfur Soomaaliya laga fangarayo ee Soomaalna waa loog yahay Soomaaliland hadda laga fangarayn ee Axmed Gudan oo aha ninka uu saray aan axmed diray lagu bedelay haddana ibn caraale haa caraale ku jiray haa sheed hadda shee waxa sugayay shaqadsan haddoo shaqadsan meesha maxmed kala loo diray marka waxa dadku waa faansan yahay tada kale dadka aadka loo baabiyo lagu dego koonfurta Soomaaliya ee balan hawiyey daradka ayaa la dul dajiye waana wax lagu talagalay in la kala yareeyo sax si loo xukumo ama loo qabsado in gabi ahaanba adduunka loo qabsado tada kale qaraxyada waa aragtay koonfurta Soomaaliya way meel kale kama jiraan buulnaan waxa soo bilaawday ee ugu yaraa Scaboni ay ka jiraan sax taa markaa wax loo jeedo oo Soomaaliland ayda waxan ka dambeeyso dibkii hadda marka qof walba wax dulmiyo ugu dambeeyay dulmiga kuwa ay ku soo gudbiyeen sax hadda Soomaaliland oo qabsaday dulmiga shabaabkan oo qabsaday ayagii ayaa hadda meel ay galaan labada way laayeen Muuse Biixi meel Soomaaliland uga baxay laayeen shabaabkan meel Soomaaliland uga baxaan laayeen sax taas marka waxa ka dhigan tahay in fashilkii sidoo oo sheegay macni laa inuu soo wajahay labada argaxso in dadka kalena ay guul gaareen qiraa'ada sidoo marka waxa uu soo jeediyay inay guuleystaan oo halkanka ay galaan qorgan ay qaataan asaguna wax walba oo diyaar u yahay inuu kala qayb qaato diyaar u leeyahay haa aad iyo maasan tahay Dawud Yal ee muqaalkeena mid ka xiga wax ku soo qaadan doona ee codka sirta ay laga duubay nuxtaani iyo waliba sargaal kamid maamulka Soomaaliland ku soo jeedi hore oo arrin la yaab leh la kulmay isla markaana warbaahinta loo soo hadlayna barnaamijkeena dambe ayaa insha Allah ku faaqi doonaa intaasan ku soo gooyna barnaamijkan muqaalka shirgareey saartayna la wadaagay.